wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ay al-shabaab ku qaadeen hoteelada kala ah Peace House iyo Push ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Warbixin amurtan ku aadan waxa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Fartoon Cabdi Nuur. Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerarkii xal lagu qaaday hoteelada Bush iyo Peace House oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarada xal lagu qaaday hoteeladan ayaa waxa ka dhashay khasaare aad u badan, iyadoo dhimantood ay soo gaartay dadka shacabka. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, sidoo kale tan shabaab ay gudaha u galeen, ayaa waxa ku geeriyooday ilaa 20 ruux, halka dhaawacna uu ka sii badan yahay. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Carab ayaa ka warbixiyay qaabka weerarkan uu bilowday qasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay ciidanka laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa barigii soo gabagabeeyay kooxdii burcadiineedka ee shabaabka loo yaqaanay dadka shacabka baabiyeen ee ku baabiyeen hoteelada Muqdisho kamida hoteel kamida waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqeynaya maqaaxida 7 ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo hoteelkaas ka afurayay waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha masuuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan cadowga. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabiyaan rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay cadowgaas laga feejigsanaado, cadowgaas loo diyaar garoobo askari iyo shacab iyo maamul dhammaan nimanka ayaga cadowga inaan la dagaalano. Cadowga maanta waxay baabiyeen gabdho yaryar oo Soomaali ah oo yaryar oo 18 jirra ah waxay ku baabiyeen waa bagayri sharci. Nimanka ayaga mufsidiinta arrada Ilaahay fasaadiyay aan u diyaar garowno, tuutaan u qaadano, qoriga u qaadano inaan baabiino dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenaba aan ka horeyno kooxda cadowga burcadiineedka shabaabka loo yaqaano ha loo diyaar garoobo. Waxaan u mahadcelinaa ciidanka geesiyada ah soo badbaadiyay shacabkii Soomaaliyeed oo meeshaas ay damacsanaa inay ku dhameeyaan cadowga. Meeshaas waxaa ugu dhintay kuwa naftooda halligay oo 5 nin ah iyo naftiisa halligihii baabuurka watay qarxa oo hoteelka la beegsaday. Insha allahu tacaala ciidanka laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin hir iyo habeen inay difaacaan dalka iyo dadka iyo diinta iyo dawladda Soomaaliya inay difaacaan. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ha loo diyaar garoobo cadowgaas inaan iska celino nagada tiro yar, naga aqoon yar, naga dhaqaale yar, aan u diyaar garowno dalka in laga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u diyaarsan yihiin inay baabiyaan nimanka ayaga. Aan u diyaar garowno inaan annaga baabiino meel walba ay joogaan aan iska celino. Weerarka al-shabaab ay ku qaadeen Bush iyo Peace House ayaa ah kii ugu horeeyay ee noocan ah oo al-shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fartoon Cabdi Nuur, Kelsen TV, Muqdisho.